السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسر دو هذا برنامج كيني دبلوماسي وين كوي يجي نوحي كدا عيقودة هدالك يوكرين ما انتو ايه هيد ما انت صدح بغل يشاني لحدناد اتاني يا مركي دالك هول قلك وكابل عبير روشكو دا وضي القضب كان نوين ما لماذا ما انت اوحا ونقونا يا وقدام بين وحا كل من مدحوين دالك الروشكا فلادمير بوتين يا دبلوماسي يوكسر ري دالك شينا هواين كلن كوضي وحي كوضا هاللين بوحد كيب بغندون تان برنامج كينا حقي سدن بي بلسي مركي اذا هرائي نكو بلاونو دا وضي الهلحراليه نيابي نمادي حالي ايها حاشا ان رمانين ارمانين نمحالو يغان مركي يقوه ريسي وحا كسو جوابي شخصي قلقو مقع ابو ابو اندور وينو شاقي حاشا ان لي رهدو قلوف هلحراليه سونا سيدا سيو كفرين يهي ابوان كنا وحا وصوح وطسان كريا برنامج جينو اسمينو هل حراليه نمالي نمضى ما انتانا وحا ونغونا يا داو وضيال جيلا انتان لا ارورين لنجين عيالك اي كعبيان وحا جيلا رقين اي كغسي هوريان هالكا محينو اف سوماليق او نغانا رقا جيلا وغو هوري عيالكا فلا جوابت هذا النولو داق قاب كومنتي ما هستند داو وضيال تنكلا هديها الحراليه اشي ان جيلا ايدن كوبتين واي نغدا ما اندونان جيلو وحا اينو كوفانو داقن كينا سوماليقا سيدو كلنا إلهي أيابو كو أماني قرآن كيسا كريم كا بل سدو أنت وينو قبا قبين دونا وينو نكبح دونا جيلا إنغو أقود بدونا إنغو أقود بدونا قيبها كلا داغن كيانا يساقو أهمدان إنغا دمارين أليس كا قودة عيدة مادة يوكراني إنتا وحاو شاقي إن لباقو فيكو قوريو دان دوغين كتم عيدة مادة روش كا قوبل كا كونفورتو كويا لي خاريسون سيدو كلا تاليس كا قودة يا شاقي إن لباقو فرري دا داو عكسو قاري دوغين كلا ciidamada ruushka la beegsadeen magaalada weyn ee lagu magacaabo Kharkiv kuna taala bariga dalka Ukraine sarkaalka ugu sarreeya hay'adda Wagner Group wali waxa wada doodiisi la xiriirtay wasaaradda gaashaandhigga iyo qaabka ay ula dhaqanto ciidamadiisa gaarka ah maalinimadii shan ayay ahayd markii uu sheegay inaan wasaaradda gaashaandhigu qiniilinta ciidamadiisa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay u baahan yihiin haddii rasaas badan oo ka go'an xilli ay gacanta sare leeyihiin dagaalka ka socda tuulada baxmood ee istaraatiijiga ee nawaaxigeeda hore wasaaradda gaashaandhigu arrinta way u beeneysay waxna sheegtay in ciidamadaas la siiyay hubki loogu talagalay inta ka dhimanayna ay yihiin kuwa jidka ugu sii jira sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay ku eedaysay dalka Ukraine inuu qorsheynayo dowlad ay ku qaadaan jamhuuriyadda yar ee Transnistria oo ah maamul yar oo doonaya inuu ka go'o dalka Moldova oo ay dhowaanba isku kacsanayeen dowladda Ruushka maamulka yar ee goonogosadka ayaa wax taageerta dawladda ruushka tan ayay durbadii reer galbeedku ku sheegay inay tahay qorsho cusub ee ruushku fikireen doonayaan inay ku sii badiyaan dagaalada ay ka wadaan bariga qaarada Yurub qoraalka rasmi ah ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ruushka ayaa lagu sheegay in sababta dawladda ruushka uga baxday heshiiska nukliyeerka ee kala dhaxay dalka Mareykanka ay lahayd dawladda Mareykanka iyo dawladaha xulafadeeda ah ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO dowladda Mareykanka ayaa sheegay inay tahay tan iyadu heshiiska fulin weyday una soo kaba gashatay inay culadiso dowladda iyo dadka ruushka ah sida darteedna dowladda ruushka ay waajib ku noqotay inay heshiiskaas iskaga baxdo hubkeeda nukliyeerka ay isku difaacdo xilliga u baahato sarkaalka ugu sarreeya qaramada midoobay waxa weeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in dagaalkii ruushku ku qaaday Ukraine gabigiisuba uu ahaa mid aad u khaldan xilligan aan adduunka looga baahnayn sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada ruushka ah intay ku sugnayeen gudaha dalka Ukraine ay ka geysteen falal gabood iyo falaa waxa uu sheegay falalkaasu inay yihiin kuwa aan dhaha laga qarsan karin waxa uu sheegay in dawladda ruushka looga baahnaa in gabi ahaanba weerarka inay qaado xilli uu sheegay dawladda ruushka ay ka mid tahay dawladihi iyagu qoray xeerka qaramada midoobay loogana baahnaa inay ilaaliyaan ixtiraamna siiyaan suudimaha dawladaha ay dariska yihiin qaramada midoobay ayaa ognahay daawada yarna wadeeda ugu weyn ay tahay hadallada noocan oo kala ah qaramada midoobay ma aha mid awood leh waa mid uun hadda ka shaqeysa inay ka dayriso dhibaatooyinka adduunka balse ma aha mid iyadu iska leh ciidamo u gaar ah dawladaha la talaabo ka qaadi karta dawladaha midoobay yaru mar kale waxay ku fashilmeen kulankoodii maalinimadii shalay inay wax go'aan ka soo saaraan kulankii maalinimadii shalay ayaa laga sugayay laba qodob oo kala ahaa inay cunaqabteen hore dul dhigaan dawladda ruushka iyo inay isku raacaan hubabka ugu caangelinaya Ukraaniyiinta labada qodobina waxay noqdeen kuwa isku mari waayeen hore waxaan u sheegnay daawadayaal dowladaha reer galbeedka ah inay ku dheereynayaan dagaalka dowladda Ruushka oo keliya balse aanay ka dhabahayn taageero rasmi ah siiyaan Ukraaniyiinta
xilli dawladda ukraine ay u haysato dawladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa u hagaarbaxaya galbeedka oo kuwa iyagu ka faa'iida qaxootiyada soo barakacay oo ay ku danaystaan jacaylna adduunku inaanu noqon goob xasiloon ma jirto maalinaana dawladaha reer galbeedka kulamo u fariisan toddobaadkan oo keliya saddex jeer waxay ku shireen magaalada brussels ee xarunta belgiumka waxaa kaloo shir ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada munich dalka jarmalka shirkaas oo weliba isugu yimaadeen in ka badan afartan dawladood oo aan iyaguna wax go-aan soo saarin waxaanu kale ognahay in madaxweynaha dalka maraykanka joe biden uu haatan yurub ku sugan yahay saddexdii maalmood lasoo dhaafayna oo la kulmayay madaxda kala duwan ee qaaradda ilaa iyo haatanna ma jiraan waxay soo saareen dhiigga ukraaniyiintuna waa mid maalinbata ka dambaysa sii badanaya haweeneyda uu qabo madaxweynaha ukraaniyiinta maalinimadii maanta ayd waxay ka codsatay qaramada midoobay in la sameeyo maxkamad lagu maxkamadayo madaxda iyo saraakiisha ruushka waxay sheegtay inaan iyada iyo ninkeedu arrintan u baahnayn oo keliya balse ay dadka ukraaniyiinta oo dhammi u baahan yihiin waxaynu soo ognahay inaanay jirin maxkamad soo qaban karta madaxweyne weliba dowladiisu hubka nugliyeerka ku hubaysan tahay horena ugama dhicin maxkamad noocan oo kale ah in adduunka laga hirgeliyo waxaa jirta maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ku taala magaalada heeg oo iyaduna ah mid aan lugo badan ku taagnayn waxayna awood u leedahay inay maxkamadayso madaxda aan dowladahooda awoodda lahayn sida madaxda qaaradda madow maaha mid awood u leh inay soo qabato madaxweyne haysta sida dalka ruushka oo kale dumayn madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin wuxuu goor hore maanta ahayd la kulmay diblomaasiga ugu sarreeya dalka shiinaha Wang Yi kulanka labadan hogaamiye ayay dhawaanba ka deerinayeen dowladaha reer galbeedka iyagoo sheegaya dowladda shiinuhu haatan inay u kaba gashatay sidii u caawin lahayd dowladda ruushka hal rasmi ah kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka shiinaha waxaa lagu sheegay inaan dowladda shiinuhu ka amar qaadan dowladda maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ayna tahay dowladan loo tilmaami karin cidda xiriir wanaagsan la yeelanaysa cidda kale labada dowladood ayaa la rajeynayaa haatan inay si weyn isugu soo dhawaadaan goor dambe kulankoodu markuu soo dhammaadana madaxweyne Putin waxa warbaahinta u sheegay in dhowaantan madaxweynaha shiinuhu booqasho rasmiya ku imanayo magaalada Moscow kulanka labada madaxweyne ayaana la filayaa inay ka dhacaan waxyaabaha reer galbeedku ay wadnaha farta kaga hayaan oo ayna dowladda shiinuhu tiknolojiyada iyo qalab militariba la garab istaagto dowladda ruushka iyo inay weliba saxiixdaan heshiis nugliyeer ah oo bedelaya kii imaananimada shalay dowladda ruushka kaga baxday dalka Maraykanka waxyaabahaas oo dhan ayaa haatan walwal weyn ku haya dowladaha reer galbeedka ah dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu had iyo goor alba jecel inay kala ilaaliyaan labadan dowladood oo yeeshay xiriir aad u wanaagsan waana kuwa had iyo goor alba dowladda ruushka ku dhiirigeliyay inaanay dowladda shiinaha wax xiriir la samaysan una sheegay had iyo goor alba inay tahay dowlad caadaysatay inay xado tiknoolajiyadaha kala duwan ee ruushka gudaha dalkeedana ku samaysato horeba daawada ee adduunku waxa uu ku wanaagsanaa xadiyadii ay dagaalami jireen iskuna hayeen ka talinta adduunka awoodihii la kala oran jiray NATO iyo Warso xilli damase markii ay Warso meesha ka baxday gaashaanbuurta NATO waxay noqotay mid ku kaliyaysatay ka talinta adduunka wixii xilliga ka dambeeyayna adduunku waxa uu noqday mid gaashaanbuurtaas ku takrifasho haatanse waxaan filaynaa in la soo gaaray xilligii arrintaas la bedeli lahaa ayna soo bixi lahayd gaashaanbuur kale oo kula tartanta dowladaha reer galbeedka iyo NATO-ba ka talinta adduunka inkastoo haatan ba ay dagaal ka socdaan bariga dalka Ukraine haddana waxay sheegaysaa dowladda Ukraine ciidamada ruushka ah laga dareemayay inay wadaan saasaan ay isu diyaarinayaan dagaal weyn soo qaadaan walaba wuxuu ahaa dagaalkii ruushka soo qaadayaan mid adduunka oo dhan laga wada sugayay waxaana la xaqiijisay in dowladda ruushku inay soo qaadayso weerarkeedii ugu dambeeyay uguna cuslaa haatana dowladda Ukraine waxa adkeynaysa arrinta iyadoo saraakiisha Ukraineynta ay ku sugan bariga Ukraine sheegayaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidamada ruushka inuu saaid ahaa lagana dareemayay inay wataan sahayaad u badan kuna jiraan hubiyo askar urursi waxaanu indhaha ku haynaynaa xaaladda daawadayaal madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay in dowladdiisu ay go'aan ku gaartay inay sii siyaadiso awooddeeda nugliyeerka waxa uu sheegay buuqada luba ka tirsan dhulka ruushka iyo badaha ay dowladdaasu iska leedahay in lagu diyaarinayo hubka nugliyeerka ah hubka nugliyeerka ayayna ognahay daawadayaal intaan la ridin ka hor in la geeyo goobihii loogu talagalay in laga rido haatana madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay kuna amray ciidamadiisa in hubabka la geeyo goobihii loogu talagalay in laga rido inkastoo wasaaradda gaashaanniga ee dalka ruushka ay sheegtay inaan dagaal nugliyeer ah dowladda ruushka haatana qorsheysnayn haddana waxay sheegeen inay tahay dowladda u heshiiyeen in ka badan 120 dowladood inay si kale ula dagaalamaan dowladdaasuna ay ku khasban tahay inay gasho heegankeedii ugu sarreeyay ugu dambeyn dowladda ruushka ayay sheegeen inay tahay mid loo doortay inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda haddii ay amnigooda u baqaana hubka nugliyeerka uu yahay mid aan qurux iyo xarago loo haysan balse loogu talagalay
in weerar lagu qaado daawada yelinta waxaanu ku soo gabagabeeyayna xogeyn ku soo urrinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo yahayd maalintii 356aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xogaha ku soo kordhay waxaad kula socon doontaan xogeyn la soo socda fadlan muuqaalkeen oo lay garay share garay oo la wadaaga saabtina hanay laawna like tiina share tiinu inay noota hadiyad iyo dhiitigelin qaali oo idinka idinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore ku dhaafay daawo ku xirnaada kanaalka mahadsanidiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.